waa kulanu shir gudoominaya gudoomiyaha gobolka maroodi jeex maxamed cilmi axmed kuna wehelinaya gudoomiye ku-xigeen khadar baarood iyo xogayaha fulinta ee gobolka kaasoo lagu gorfeynayay lagu darsayay islamarkaasina lagaga hadlayay xaaladda baareed oo soo food saartay deegaano ka tirsan gobolka maroodi jeex waxaana kulankan ka soo qayb galay dhammaanba gudoomiyaasha degmooyinka hoos imaada gobolka qaar ka mid ah iskuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka xubno ka socday guddida abaaraha heer qaran ee somaalidhan iyo weliba xubno matalaya hay-ado caalamiya iyo kuwo maxaliya oo madax bannaan oo ka shaqeeya gobolka maroodi jeex waxaana kulankani uu isku soo dabariday xogayaha fulinta ee gobolku kaasi oo daba socday kormeer maalmihii ugu dambeeyey gudoomiyaha gobolku soo maray badi degmooyinka gobolka laysla qaatay sidii loogu hortegi lahaa inay sii xoogaysato xaaladdaasi abaareed isagoo gudoomiyuhu faray dhammaanba mas-uuliyiintii ka soo qayb galay shirka inay sida ugu habboon uga qayb galaan xalinta abaarahaasi waxaana isla shirka lagu howlgeliyey guddi isku dhaafa oo keeni doonta qiimeyn buuxda oo ku aadan xaaladda dad iyo dunyo iyo baaxadda abaareed ee gobolka ka jirta iyo saameynteeda kuwaasoo isla maantaba la howlgeliyey waxaana ugu horreyn shirkaasi ka hadlay faahfaahinna ka bixiyey ujeedkiisa qaar ka mid a gudoomiyaasha degmooyinka gobolka xubno ka mid a iskuduwayaasha wasaaradaha ee ka soo qayb galay shirka iyo xubno ka socday hay-ado caalamiya iyo kuwo maxaliya oo gobolka ka shaqeeya waxaanu halkan maanta ku haynaa falanqayn iyo dood iyo ka wadatasi xaaladda dalka ku jira abaarahana soo food saaray sidii xog looga ururin lahaa gaar ahaan gobolkeenna maroodi jeex iyadoo iska kaashanayaan mas-uuliyiinta degmooyinka iyo isuduwayaasha iyo hay-adaha taasi oo ay ku bilaabantay waxisweydiin maxaa jira iyo halkay wax marayaan iyo degmooyinkii aanu ka nimi inaanu ka warbixino si looga faa'iidaysto dadka meesha waddanka ama degmooyinka degeeni dhibaatada haysto loo horkeeno miiska ama kawntarka qaranka sidaa daraaddeed waxyaabo badan markii laisweydiiyey baahiyaha jira laisweydiiyey biyola-aanta laga hadlay calaflaanta laga hadlay soogoortada laga hadlay oo barnaamijkay ku salaysnaa si wanaagsan ayaan isula lafagurray degmo welina warbixinteedii way bixisay hay-aduhu waa bixiyeen isuduwayaashu waa kuwa gaadhgarayn doona iyaguna insha allahu tacaala ka qayb qaadan doona wax ka qabashada hawsha inuu fadhino arrinta lagu wadnaa waxa weeyaan sidii xogogaal loogu noqon lahaa abaaraha jira ee haddeeba xukmaya maanta gobolkeena ka jira taasi waxaanu markaa waxaanu isla wada garanay in arintaasi laga wada howlgalo si daacada iyo si maarata haddeeba xugma firfircooni ah waxaana ilaahay haddii ka baryaynaa in ay noo hagaagto hawshu oo ay noo fududaato insha allahu waxaan rajeynaynaa insha allah inaanu soo samayno qiimeyn ku saabsan abaaraha anagoo ah guddida ama xubnaha loo xulay inay soo sameeyaan qiimeynta ee matalaya guddida guud ee abaaraha ee heer qaran aad iyo aad baan marka hore ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha gobolka iyo dhammaan isuduwayaasha iyo gudoomiyaasha degmooyinka ee halkan fadhiya kolley hawsha halkan u fadhino gudoomiyaha inoo balbalaadhiyo isuduwayaasha ujeedaduna waxa weeyaan sidii qiimeyn buuxda oo xagga abaaraha ah lagu soo sameyn lahaa degmooyinka halkan fadhiya oo intoodii badneed ah degmooyinkii gobolka maroodi jeex WFP ahaana aanu qeyb ka nahay markaa tiimamka u baxaya qiimeynta ee lagu soo sameynayo degmooyinka oo dhan kolley dalku abaartu marayo cidna kama qarsoona inaan markaa xog lagu markaa go-aan qaadan karayo oo dadkii wax lagu tari karay aan soo ururna ayaan halkan u fadhinaa intaasi ka bacdi gudoomiyaha gobolka maroodi jeex maxamed nuur axmed ayaa ku dheeraaday muhiimadda guud iyo midda gaar ahaaneed ee uu shirkani leeyahay iyo sidoo kale guddida la howlgeliya howlaha ay qaban doonaan shirkani ahmiyad weyn buu inoo lahaa abaar baa jirta ilaahay naga haye oo waxa weyna alla roobka inoo daasiiye araabta abaartaasina waa bilow degmooyinka qaar baa laga soo sheegaya biyo la-aan degmooyinka qaar baa maxaan ku dhahay calaf la-aan oo calafkii xooluhu sii yaraanayaa degmooyinka waxaa jira degmooyin lagu soo guuray oo ama waddanka jaarkan ee soomaaliya ha noqdo ama somalilan gudaheyga gobollada bariga ha noqdaan ama etoobiyaba ha noqdaan ee dada kusoo guureen baa jira culayska intaa leeg ayuu tiimkani u baxayaa iskugu jira hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda ee muhiimkaa oo nadford ay liidgaraynayso waxaana la hubinayaa markaan ka hadlo gobol ahaan maroodi jeex baaxadda xagga
abaartaas intay leegtahay dhinacyada leegayna waxa kamida biyaha ee calafka xoolaha dadka hayntooda cuntada dadku sidee tahay deegaanku nooc uu yahay hadda iyo dadka soo guuray aboodooda ama capacity uga ma qaadi karnaa inteebay leegayeen dadkaasi xoolahooga iyo dad ahaanba marka la eego maxay u baahayeen baahi ahaan xaq caafimaadka iyo xaq cuntada iyo maxaa laga caawin karaa ee waxa kale oo yadna meesha ku jira qiimeynta la soo sameynayo in aan diyaar garow sameyno oo ka diyaar garowno jiilaalkii ilaa 100 hameen bay noo hadhay ama 59 hameen ayaa jiilaal noo hadhay hadduu roobdii waa khatarteeday leedahay marka dawladdu ku talagal wixii ay sameyn lahayd waa inay imika la soo qiimeeyaan marka wax la qiimeeyaan wax badan ogaan doonaa